munaasabadan sida heerka sare ahaan ka dareecitaan la isku soo dooriday isla markaana loo soo qaban qaabiyay looguna talagalay in lagu soo dhaweeyo midowga dhalinyarada isbeddelka Soomaaliland ee Samadon oo ku biiray xisbiga cadaaladda ee dareelka u ciidna ee saaka lagu qabtay mid ka mid ah hoolka Hotel Mansour munaasabadan balaaran oo si weyn looga soo shaqeeyay ayaa waxa si weyn u soo boodhaafiyay hoolka munaasabadu ka dhacaysay xubna ka mid ah dhalinyarada midowga Samadon iyo masuuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga cadaaladda ee dareelka u ciidna waxaan halka hadalkayse ka daba maray isla markaana si qoto dheer uga sheekay sababtii uu aasaaseen ururka Samadon laamaha kala duwan ee uu koobsado iyo sababta xilligan kaliftay inay ku biiraan mid ka mid ah xisbiyada ka jira dalka gaar ahaan xisbiga Nuucid waxaana ka mid ah hadalladii dhalinyaradu kala matalaysa gobollada iyo degmooyinka dalka sida tan midowga isbeddelka ee Samadon Samadon markii hore wuxuu ka madax banaanaa dhammaan siyaasadda iyo xisaabta qaranka wuxuu ku salaysnaa mabda iyo baahi jirtay ummadu u baahnayd midowgan isbeddel doonka Union for Change waxa abuuray aqoonyaha reer Soomaaliland oo ku dhaqan gobollada dalka iyo dibadiisa waa dhalinyarada ay midaysay dal jacayl iyo damqashada bulsho oo ka gilgishay baahiyaha iyo baylahaha haysta bulshada inteeda badan oo ku saabsan qabyaalad cadaalad darro musuq iyo ila lunsado hantida shacabku ay leeyihiin maguurtada inaanu dalkani lahayn mustaqbal ama istaraatiijiyad fog oo ku saabsan mustaqbalka intaa dabadeed si loo xaliyo oo loo helo dowlad ku dhisan qarannimo oo mustaqbalka ka fikirta isla markaana isbeddel dhalisa habka uu sharciga inuu ogol yahay in loo maro waa hal weyn waa weyga in saddexda xisbi qaran la soo maro oo sharciga dalka uu yaala saas uu sheegaya taasaa markaa ku dhalisay midowga isbeddel doonee Samadon inuu maanta xisbiga wicid uu ku biiro isla markaana uu sidaa u galo aragtidayaduna nooca waa ku karsanay waxaan rabnaa isbeddel ficil inaanu sameyno inaan wax toosino wax hagaajino halka aanu isleenahay waxbaa ka mudane maanta halkaa laylaha gala ayaa waxaanu isleenahay waa saxaysa inaanu qaarna leecayno ama qaarna kuu kulmiyo كمية وطني اسم اللي وحبات اللي توقع فيصل فيصل على الورادة يوم الحسب جا العري عاد ما نوفر أحسن له فرح وين في نوطاي قول وين في نوطاي dhankooda waxay ugu halka hadal kaysa ka daba maray Sultan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan waana taliyaha dhanka sharciga iyo cadaaladda xisbiga uu ciidan iyo xogeyaha dhalinyarada iyo sportsiga uu qaabisan xisbiga uu ciidan Cabdi Axiis Haaji Xuseen waa fadlan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka badbaadiyay waxa la yeeshay soo dhawaada oo ku soo dhawaada xisbigeena runtii waxay ku dhisan cadaaladda iyo daryeelka ee idinkuba idinkoo aan la xulxulan idinkoo aan la tashkiilsan idinkoo aan lacag la idinku soo jeedin idinku caqligeena iyo maskaxdeena iyo garaadkeena iyo garashadeena aad ku fahantay runtii Samadon waxa ay kaga duwan yihiin dhammaan ururadii aan arkay maalla weyn urur laga dhawaaqay goorada markii Samadon miidiyaha lagu arkay ayaa la yidhi annagu way kale soo ururiya inkiisa waxaa munaasabadan soo afmeeraysa markaana bogaadiya dhalinyarada gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka uu ciidan jiraa Faisal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale farin u diray madaxweynaha maqlay la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira lixda gobolada aada baan u baqaynaa anagu waxaan islahayn sidii arab springa ayay kacdoon samayn doonaa anagu magaalooyinkay mudaaharaad ka samayn doona magaca wadnaha farta ku hayni markii shalaytaan ogaanay in halkan ergooyin u soo dirteen oo doonaysaan xusbigan ku soo kulantaana dowladdii iyo shacabiga waa reliif way nafiseen baqri waa ka baxay tala fiicana waa gaadheen ilaahay mahadi way subxaana wa tacaala waxa halkan ka muuqata inaydu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen ma arkaysay intaas arsay Clinton ama Obama wasiir berber taagan yahay ma hadda waxa socota in dalkii la ilaabay ninka sawa islaam uu saab soo baxay yaana wasiirnimada hadhow ka eriyin isagay daba yaaciya hadda waxaan leenahay madaxweynaha mar haddaanad ordeen madaxweynuhu wasiiradana ay doonayaan inay kaambeen gareeyaan dawlad
سامي اكير تيكر جابر منا وسيره تكنوكراتسا ونحس من هين سامي وسيره النادى موسى على الشقيانو هلا فيصل محمد ادم فيصل في التيفيق عالمي جسمالي كيبل من قرد رقيته.